gudniinka gabdhaha waa gabowdfal ka dhan ah gabadheeda, gabadhaada, gabadheeda, gabadhiisa, gabdhahooda, iyo guud ahaan gabdhaheenna. Waa walaashaada waa gabar Soomaaliyeed. Guud ahaan culimadeenna iyo gargaduud oo idil waxay garwaaqsadeen in gabdhaha oo la jarjarayo ay tahay gabowdfal weyn. Waxaana aqoon isweydaarsi looga hadlayay arrintan oo ay Ifrax Foundation garwadeen ka ahayd, culimadana gogol fadhi u ahayd looga dooday sidii gebi ahaanba loo joojin lahaa gudniinka gabdhaha. Waxay u baahan tahay arrintan in macnaha olole zaa'ida in loo qaado, culimada sidii hadda maanta ay u fahamsan yihiin, dadkana ay u fahamsiyaan. Xaqiiqda waxaan aan dareensanahay haddii dad u istaago arrintan macnaha maalin iyo habeen, haddaba dadaa u taageen maalin walba macnaha dadaa la fahansiinooya, dadkii la fahansiiyey in rasaalada si dhabbay u qaadaan ay u gudbiyaan. Ani waxaan aaminsanahay wax badan inay macnaha feedback fiican unoo ka soo laaban doono. Midda labaad, gabadhii waxaa mushkilad aad lagu riday meeshii iyada ka kaadin laheeday ayaa mushkilad lagu riday. Marka waxaa sawirkan iga baxay in gabadha iyadoo nool oo la dilay oo jarimo weyn loo geystay. Marka waxaan dhihi lahaa insha allahu tacaala barnaamijkan waxaan u maad celinayaa Ifrax Foundation. Ifrax Foundation waxaan ka sugeynaa in meel waliba ay gaarsiido oo dadkoo dhan la wada gaarsiiyo wacyigelintan, ay ogaadaan, ay fahmaan taabsi sidan oo kale looga dhigo weliba muxaadaraan loo jeediyo sida sheekhana basharay oo maaragtay kaalin wimugle uu ku qaatay oo kale. Xagga dhaqaale burbur hata amas inuu sababi karo, maxaa yeelay qofta noocaas ah ama ficilkaas lagu sameeyey mar walba inay isbitaal si joogto ugu xirnaato waa ku khasbanta. Maxaa yeelay qof caafimaadkeeda si xun loo galay, waxaa laga yaabaa marka caafimaadka iyo ama dhakhtarka iyo isbitaalka in dhaqaale ay u weyso. Inaan la soconaa gabdhaheen waxay mashaakil hay, hooyooyinkaa la socon kara, dhakhaatiirtaa la socon kara, umulisadaa la socon karta, walaa la socon karaa. Marka intaan bahashaan burudan hataa bal waxay waaba dhaceen haddan intaan ilaa heerkan soo weynaanin ay yar tahay, waa in laga maartay aan laga hortaga. Taasaan dhihi lahaa. Mid kale waxa weeyaan walaalayaal, haddaan maarta soo gabagabeeyo warka, runtii waxyaala oo fasaad badan jira dalkeenna ayaa maanta lasoo bandhigayaa, shalay maantaba laga hadlahayay. Marwo Ifrax oo ah madaxa hay-adda la dagaalanka dhibaateynta gabdhaha ee Ifrax Foundation ayaa ka warrameysa mashruucan la xiriira ka feejignaanta gudniinka. Barnaamijkan culimadiinka loo waday, culimadan oo ka kala yimaaday Soomaaliya iyo Muqdisho iyo goboladeeda, barnaamijkan waxa aan gobolada u wacnay culimadu waxay tahay mar walba waxaa la yiraahdaa miyigoo ka socda gudniinka amba meelaha fogfog ee ka baxsan gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waa lagu gudaa gabdhaha, khaas ahaan barakacayaasha. Maalin walba waxaan badbaadinaa gabar yar ee dhiig baxayso ayaan isbitaal u qaadnaa. Waxaan aragnaa gabar uur leh oo leeyahay mataqaanaa waxay u baahan tahay qaliin degdeg ah si loo kala badbaadiyo iyadii cunugeeda. Marka maadaama dhibaatada weli oo jiro, waa loo baahan yahay culimadiinka inay ka hadlaan. Maadaama gudniinka aan muddo dheer aan gobolka aan Muqdisho uga shaqeynayo amba Soomaaliya, waxaan go'aansaday in mataqaanaa FGM-ka amba gudniinkan gabdhaha loo geysanayo loo helo sharci. Sababtu waxay tahay Soomaalida sharciga way ka cabsadaan. Waxaa xasuusanaa gabar yar ee 18 jir ah ee gudniinka lagu sameeyey inay u dhimatay dhiigbax. Markii ay dhimatay maxalli xeer ilaaliyihii hore Axmed Cali Daahir iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Mahad Guuleed ay ku dhawaaqeen in la sameynayo baaritaan dadkii gabadhaas guday ee dhibaatada u geystay. Laakiin xilligii baaritaanka lagu jiray, waalidiinta gabadha dhalay waxay diideen in ay iska hor keenaan gudoodii iyo mataqaanaa sharciga. Sababtan waxay tahay eedadeedu ahayd ma rabin inay sharciga hortimaan. Marka waxaa arkay inay Soomaalida sharci ka cabsaneyso. Kulankan aqoon isweydaarsiga ah ee looga hadlayay wacyigelinta gudniinka gabdhaha oo ay soo martiyeen culimaawdiinka, isla markaana soo agaasintay Ifrax Foundation, ayaa maanta soo gabagaboobay ka gadaal 2 maalmood oo lafagur iyo go'aan qaadasho ah. Cumar Guxurbaynta, City, Muqdisho. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio.
لجانقاد فرباهين تينا أوهل ورار إيه برنامجيو أديغا كاهد ليه.